حزبiga mucaaradka ee wadani ayaa xaflad soo dhaweyn u sameeyay dalada dhalinyarada aqoonyahanka haldoor ee gobolka Sanaaga waxana xafladdaasi oo ka qabsuntay cadami hotel ee magaalada Ceergaabo ka soo qayb galay xubno kamid ah hoggaanka sare ee xisbiga wadani xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland siyaasiyiin madaxda xisbiga ee gobolka Sanaag iyo dhalinyarada munaasabadaasi loo qabanayay iyo waliba sidoo kale taageerayaashooda ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey dhalinyarada shirkadda haldoor ee gobolka Sanaag ee ku soo baxday shirkaddu kulli aqoon bay u tahay waxay nagu soo kordhisay walaal rajaynayna waa ka sugeynaa waa soo dhaweynaynaa aad iyo aad baan nagu soo dhaweynaa xisbiga iyo gobolka iyo meel walba mar haddaa doorateyna xisbiga ugu soo kirta rag culculus baa halka ku arkaa waxaanana saaxadda waa saaxadda wadiin banaanta run ahaantii waxa ugu muhiimsan maanta xafladan ay daaranayd waa heshiiska siyaasadeed ee ay wada galeen xisbiga wadani iyo ururka haldoor taasoo aanu aragno guul weyn inay soo hoynayso inay wax badan ka bedelayso gobolkan iyo habsami socodkiisii weli kuma fakerin ama habeenku ma riyoonin xisbiga wadani baad u ololayn doontaa mabaadii badan iyo wax badan markaan eegay laakiin waxaan maanta halkan u soo istaagay baan in hadal badan aanan ka odhan laakiin bal aan ka caddeeyo inaan maanta wixii ka dambeeya aragtidaydii iyo cududeydii caqligaygiiba aan ku soo biiriyey ama ku soo daray xisbiga wadani runtiina waxaan idinka ballanqaadaynaa xisbiga wadani gobolka Sanaag maadaama dhalinyaradii nooc oo aan ahayn qabiil oo ah qaybaha kala duwan ee bulshada inaan maanta xisbiga wadani gobolka Sanaag ka noqonayo number one taa naga ballan idinka qaadanaa haddaan waxaa jirta marka tv-yada laga hadlayo ama uu soo galo xisbi reer soo gala reeraha soo gala waxaa la sameeyaa reeraha cid ka mid ah oo ka daba hadasha oo tiraahda annagu kuwaasi maaha annaga kuwayagii talo maxay odhan doonaan kuway reero maahay xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceergaabo ee dhowaan ku biiray xisbiga wadani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyagoo dhankooda soo dhaweeyey dhalinyaradaasi ku soo biirtay waxaanu idin leenahay annaka idinka soo horreyna xoogaa walooba ay ahayd oo halaag ma arage ku soo dhawaada waxa iyaguna halkaasi gabagabadii ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga wadani ee madashaasi ku sugnaa waxaan aad ugu faraxsanahay shabakada haldoor inay maanta ku soo biirtay waxa halka ka sheegteen inaa xisbigii udub ayaan ka tirsanaa rideen waxa weeye maantana mar haddaa kaa rideen kana wadhis maanta dee kulmiyaa tartamaya oo kulmihii hore aynu ogeyn oo lasoo tijaabiyey oo 8 sano ina haystay oo halaaga iyo baayna baday ba maanta misnale anaa tartamayo isbedel keenaya dama keenayo nin weyn oo seexday baa lay waa kiisi heshiiskan maanta aynu halka ku saxeixanayno wuxuu ka turjumayaa maskaxdooda ufuqooda aragtidooda iyagoo ka kooban beelihii Soomaaliland ee halkan wada degana Soomaaliland in halkii wada joogtaaye ka kooban ayaa waxay garteen inay danta guud ka doorbidaan dantooda gaarka ah sidaan ay xisbiga ku biiriyaan cududooda iyo caqligooda waana soo dhaweynaynaa Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV magaalada Ceergaabo.